أعلن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصوبتاي مع السنين حق حساسي أحمد داعي هو هنجبي مدحوينا وقتيكي سلم هذي فرماجو وحا ويري إناد مقالدو مقدشة دبكو شدد أديغا نمكدو في الدون تدقرون كديارة ده آدن عدي والغو قبانا يا أيو يري قدومي هوري دقمد ودجر أحمد حسن عدو أحمد داعي وكهد لي حالة دعاكران إدالك أيا دقنين علس أدري مدحوينا وقتيكي سلم هذي محمد عبد الله فرماجو قدومي أحمد داعي أيا فريم الدردارا أهي أكالة دري لنعي ذكال أهفر ماجر روبلو قرقر علي قود لاو عمر فينشي عيدن كارنكا يكو أميسوم ugu horeyntii Axmed Daaci ayaa madaxweynaha waqtigiisa dhamaada farmaajo ka codsaday inuu xilka ka dego isagoo sheegay in hadii uu taladaas qaadan waayo ay xaaladu sidaan ka sii xumaan doonto madaxweynaha Soomaaliya xilka inuu ka dego ayaan ka codsanaynaa saacadaha soo socdo hadda fursad ayuu haystaa fursada uu haysto waa inuu garoonka ka dhoofi karo hadii uu sidaasi ku sii adkaysto waxa imaan doonta inuu garoonka ka dhoofi waayo ayuu yiri Axmed Daaci waxa uu intaas ku sii daray madaxweynaha inta uu dab nagu shido garoonka u qararay meesid xilkan isaga deg waa laga hor istaagi doona in dalka ka dhoofto ciidamada nabad ilaalinta u jooga dalkan waxa ka codsanaya in uu san garoonka ka bixin ninka dalka dab ku shidaayo yiri Axmed Daaci mar uu farin u diray ra'iisul wasaaraha Roble ayuu yiri ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay waqtigaagi 4 bilood ayuu ahaa waajibaadkaagana waad gudan weysay asiguna ha iska casilo xilka ayuu yiri sidoo kale gudoomiye Axmed Daaci ayaa farin culus duray madaxweynayaasha galmudug Hirshabeelle iyo duqa Muqdisho uu xuna ka dalbaday in madax waynaha aysan afganbi ku gacan siinin hadii kale sidiisa loola dagaalami doona saddex nin ayaan la hadlayaa markaan waa qorqor Cali Guudlaabe iyo Umar Finish walaalayaalow hal fursad ayaad haysatiin madaxweynuhu waa idinla shaqeeyay oo madax ayuu idin ka dhigay laakiin hadda aad garab siinaysaan doorasho ku garab siiya ee afganbi ha ku garab siininaha war madaxweynihiina la hadla waa farmaajee oo war la yaqaan ha idinka soo baxo hadii ay taasi dhici weyso sida isaga loola dagaalamay ayaa adinkana nila dagaalami doona ayuu yiri waxa uu sheegay in rajada la qabo hadda kadib ay ku soo kooban tahay saddexdaasi hoggaamiye balse hadii talada ay seegto aysan xaaladu fiicnaan doonin sida uu hadalka u dhigay ugu dambeyntii Axmed Daaci ayaa farin u diray ciidamada qaranka isagoo kula dardaarmay in xabadda dhaceysa ay joojiyaan furimaha dagaalka aysan soo bannayn shabaabna ay dalka ka difaacaan ayuu yiri dhinaca kale aqalka sare oo sharci darro ka dhigay guddigii uu madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo dhaariyay gudoomiyaha aqalka sare Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa qoraal uu soo saaray ku shaaciyay inay sharci darro yihiin guddigii la dagaalanka musuqmaasuqa ee lagu dhaariyo filo Soomaaliya maadaama aan la soo marsiinin oo aanu soo ansixin aqalka sare ayuu yiri gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa faahfaahiyay habraaca dastuurka ah ee xeerdejinta dalka kaas oo qeexaya awoodda labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ka kooban yahay awoodda xeerdejinta dalka waxaa iska leh labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya hal aqal keligiina iskuma koobi karo mana ku shaqayn karo awoodda baarlamaanka sida ku cad qodobka 15-aad ee dastuurka ku meelgaarka ahi ee dhigaya in baarlamaanka federaalka uu ka kooban yahay laba gole oo kala ah golaha aqalka sare iyo golaha shacabka gudoomiyaha ayaa cadeeyay in muddo kordhinta ay ansixiyeen golaha shacabka ay baarlamaanka tahay dastuurka ku meelgaarka dalka wax sharciyad ahna aan lahayn dalkana u horseeday xasilooni darro iyo qalqal amni ugu dambeyntii gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa soo jeediyay in hay'adaha dawladda iyo cid kasta oo xigineysa nidaamka sharci dejinta dalka in ay ilaaliyaan sharciga dalka u yaala ayna ka fogaadaan hadallada ama qoraalada ka hor imaanaya dastuurka dalka uu leeyahay fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay dibadba xoogan oo xalay ruuxay magaalada Muqdisho isla markaasina lagu soo horjeeday madaxweynaha waqtigiisa dhamaada farmaajo qaybo badan oo ka tirsan degmooyinka waqooyiga ee magaalada Muqdisho waxaa xalay ka qarxay banaanbax lagu soo horjeedo madaxweynaha waqtigiisa dhamaada farmaajo isla markaasina dad caraysan ayaa isugu soo baxay banaanbaxa ayaa fiidkii hore ee xalay ka bilowday aagga Mirinaayada ee degmada Cabdi Casiis wuxuuna ku sii faafay dhul ballaaran iyadoo dadka dhigayay ku qeylinayeen erayo ay ku cabirayeen shucuurtooda dadka banaanbaxaasi dhigayay oo watay codbaahiyayaal ayaa ku dhawaaqayay erayo ka dhan ah madaxweyne farmaajo waxayna lahaayeen kalitaliya doonimayno
farmaajo ha dhaco muddo kororsi doonimayno farmaajo waa gacan ku dhiigle iyo erayo kale oo ay ku muujinayeen diidmadooda ku aadan muddo kororsiga dhacay 12kii bishan abriil sidoo kale warbaahinta madaxa bannaan ayaa gaartay halka ay bannaanbaxyadu ka bilowdeen waxaana halkaasi ka hadlay xubnihii horkacay bannaanbaxaasi halka uu bannaanbaxa uu xalay ka bilowday ee miniraayo waxaa gacanta ku haya ciidamo kasoo horjeeda muddo kororsiga farmaajo kuwaasi oo dagaal ka dhacay aaggaasi ugu awood roonaaday ciidamo kale oo daabacsan madaxweynaha waqtigiisa dhamaada farmaajo dhanka kale bannaanbaxyo kale ayaa ka socday qaybo ka mid ah wadada wadnaha ee marta bartamaha magaalada muqdisho waxayna si gaar ah ugu socdeen isgoyska miniraayada sanca jardiinka siinaayo ilaa forolaansa ee degmada wardhiigle ka tirsan dadka bannaanbaxa ayaa ku qaylinayay halku dhigyo ka dhan ah madaxweynaha muddexileedkiisa dhammaaday maxamed cabdilaahi farmaajo waxaa xusid mudan in dagaalkii dorraad ka bilowday bannaanbax ay dhigayeen dad shacab ahi taasi oo ka bilowday isgoyska fagax ee kala qaybiya degmooyinka yaaqshid heliwaa ee gobolka banaadir xaaladda magaalada muqdisho ayaa degan kadib dagaaladii ka qarxay habeen hore dhinaca kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilka sii haya maxamed xuseen rooble oo shir deg deg ah iyo xabad joojin ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha xilka sii haya maxamed xuseen rooble ayaa ku baaqay xabad joojin ka dhacda magaalada muqdisho iyo shir deg deg ahi oo la isugu yimaado sida ugu dhaqsiyaha badan siduu hadalka u dhigay rooble ayaa hadalkani jeediyey kadib markii uu la kulmay xubnaha bulshada rayidka soomaaliyeed waxaana uu sheegay inuu ka xun yahay dhibkii ka dhacay magaalada muqdisho 48 disaac ee lasoo dhaafay waxa uu sheegay inuu ku baaqayo shir deg deg ahi oo ay ka soo qaybgalayaan waxgaradka bulshada iyo siyaasiyiinta kaasi uu sheegay in xaaladda lagu dejinayo loogana arrinsanayo amniga dalka waxa uu sheegay inuu ciidanka farayo sugidda amniga muwaadiniinta soomaaliyeed difaaca dalka iyo la dagaalanka argagixisada islamarkaasina aysan siyaasadda ku milmin hadalka ka soo yeeray rooble ayaa waxaa durba hareeyey su'aala iyada oo dadka ay isweydiinayaan sababta uusan ula kulmin dhinacyada ay dowladda si weyn isku hayaan iyo waxa uu soo kordhin karo shir aanu kala tashan ama kala shirin mucaaradka ishayaan farmaajo tan iyo markii xiisada colaadeed ka bilaabatay muqdisho rooble ayaa waxaa lagu dhaliilay inuusan ahayn shaqsi go'aan qaadan kara si uu u badbaadiyo magaalada iyo shacabkeeda oo xaalad ka sii daraysa wajahaya kadib dagaaladii dorraad ka dhacay magaalada muqdisho rooble ayaa soo duubay muuqaal uu ciidanka ku faray in ay gutaan waajibaadkooda ayna la dagaalamaan dadka wada qalqalka amni ee caasimadda sida uu hadalka u dhigay hadalkaasi oo ka caraysiiyey mucaaradka siina fogaynaya rajadii laga qabay xal laga gaaro xiisadda magaalada muqdisho si kastaba ha ahaatee ciidamo badan ayaa waxaa la leeyahay waxa ay ku sii siqayaan agagaarka filo soomaaliya ciidamo badan ayaa gaaray ayaa la yidhi subaxani sii gaale halka rooble uu ku dhawaaqayo xabad joojin iyo shir deg deg ahi yuu la shirayaa ma bulshada rayidka iyo haweenka soomaaliyeed mise waxaa looga baahan yahay inuu la shiro dadka ishayaan madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calan sida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar deg deg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay maasanid